sheekh waxaan rabaa inaad iga shaki bixisid aabaha ilmihiisa sharci darro ama sabilaa meher ku dhala ajnabi muu ka yahay hadday gabar tahay ma waajiba inay ka xijaabato taas oo sababteedu tahay inuu bilaa meher ku dhalay ilmuhu hadduu meher la'aan ku dhasho kan biyaha leh waxba kama dhaxeeyaan waxbana isuma aha ajnabi bay kala yihiin hadday gabar tahay iyo hadduu wiil yahayba ajnabi bay kala yihiin hadday gabar tahay way ka xijaaban ma guursan karo cala saxiix laanna shubha ku jirta soo ma laakiin sida kale ajnabiyad bay ka tahay maxramna uma aha shaqana iskuma leh horey baan u sheegnayo ilmaha xarig la'aanta ku dhashay garaca ilmahaasi hooyadii buu ku abtirsadaa waa ina heblaad ee ina hebel ma aha xagga hooyadii buu aadayaa abtiyaashii xaggooduu aadayaa halkaasay isdhaxlayaan halkaasuu wax la wadaagayaa carruurta hooyadii dhashay ee xarig xalaala ay ku dhashay kuwaasay walaalo yihiin kuwaasay maxram isu yihiin dhanka hooye walaalo ka yihiin xagga abtiyaashiina waa aadayaa laakiin aabba ma leh adeerana ma leh dhanka aabbana wax qaraaba kuma leh laanna aabbaba ma leh soo ma yaa hadday noqoto biyihiisii wey biyuhu edabdarray meesha ku galeen soo ma edabdarray meesha ku galeenoo xaaraan bay ahaayeen sidaas daraaddeed ay xaaraan ahaayeen nasab kama dhasho qaraabanimana kama dhalato wallahu aclam